munaasabadani oo ujeedadeedu ahayd xaflad lagu sheecinayay xildhibaanada u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka gobolka awdal kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye munaasabadani ayaa waxa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudida soo xulista musharrixiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga kulmiye wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland kana mid ah gudidaasi gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliland afayeenka xisbiga kulmiye mas-uuliyiinta xisbigaasi ee degmada iyo gobolka awdal maamulka gobolka awdalka degmada Boorama siyaasiyiin salaadiin cuqaal dhalinyaro iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha gobollada galbeedka Soomaaliland ee soo xulay musharrixiintan u tartami doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada kuwaasi oo si rasmi ah musharrixiintan ugu wareejay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee kulmiye maanta waxa kulli aan wareejinayaa labada xildhibaan ee soo xulay baarlamaanka iyo deegaanka waa maxamed xuseen maydhane oo horey u taqaaneen xildhibaanka degmada ee aan soo xulay xisbiga kulmiye waa axmed cisbaan waa beri waxaan dhiga codsanaynaa inaad wadajirkaana nooga gudbootaan tamaya baarlamaanka ama wakiilada cabdilaahi cabdiraxmaan aare golaha deegaanka cumar axmed sheekh maxamed maanta madaxda ku wareejinaynaa xildhibaanka baarlamaanka waxaan u wadnaa bashiir xuseen xirsi bullaale golaanka deegaanka aan u wadnaa degmada boorama maxamed cismaan axmed waxaa yag jooga labada dhalinyaro oo aad dareereed iga joogta abibakar siciid cali gaboobe iyo cabdilaahi xuseen caateeye waa kuwa midigtiya bixiyo kala jooga xisbigaan ku wareejinay sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye degmada boorama gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka awdal duqa degmada boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka awdal oo hadalka qaatay ayaa waxay sheegeen alxamdulilah maanta laba doorasho isisaaro baynu qabanaynaa waa dimuqraadiyadda iyo nabadda aan haysanno waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabaddaa wiina siiyey ilaahayna haynoogu wada ayaan leeyahay waanan u hambalyeynaya musharaxiinta murashaxiinta maanta u taagan xisbigu maanta u taagan ee la shaacinayo in uu ilaahay idinku asturoon idinku ducayno waxaa maanta farxad ah inay si qiimo leh oo sharafi ku jirto oo turxaanla'aani ku jirto loo soo xulay xildhibaanadii u mateli lahaa gobolka awdal iyo degmada boorama caasimadda gobolka awdal xildhibaanadii ku matelayey hadduu ilaahay ilaa doorashadan imika soo socotaa horta waxaa nalaka sheegaynaa in sidaa quruxda badan ay u soo xuleen abtiyaaladay hormadii koowaad ee xisbiga kulmiye gobolka awdal dad kalena ku daydaan kuwaan soo xulina inay saas la mida u soo xulaan dadkuba waa wada kulmiye runtii taa kadib afayeenka xisbiga kulmiye gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliland wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudida soo xulista musharrixiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye oo hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen aniga kelmadaydu waa mahadnaq dhaqankii haddaad tihiin midnimada ayaanu xisbi ahaan iniga mahadnaqaynaa dadkii gobolka aad midayseen bulshadii aad muday waxa way midayseen waxaana runtii maanta halkan mudane gudoomiye axmed ka muuqataa shaqadii uu wasiirka ganacsigu nagaga soo maqnaa midheheegii iyo tacabkeegii waynu haynaa nimankaa dhalinyarada halkaa jooga in ilaahay xilka ku asturo oo idinkeeda ku asturo oo gobolka ku asturo oo xisbiga ku asturo oo qararka ku asturo ilaahay inuu barino horta xisbiga kulmiye weligii wan kama gelin gobolka awdal maanta waxaa muuqata wan iyo tuyo la isku darayba inuu gelayo insha allah waan u mahadcelinayaa salaadiinta dhaqanka ee madasha ku sugan ee soo xulay xildhibaanadan golaha deegaanka iyo baarlamaankaba loo soo xulay maadaama aan ka mid ahay guddida xulista baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee saddexda gobol ee awdal iyo marudujeex iyo saaxil guddiyadeeda aan ku jirno waanu ku faraxsannahay gobol ahaan maadaama aanu gobolkana ka soo jeedno inaan maanta la wareegno muxuu qaybtii horreysay horta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ama oday ha noqoto ama dhalinyar ha noqoto
ragga dhinacan fadhiya soo xulay hawsha la idin igbaday hawl xagga bini'aadamiyada xagga ilaahayba ka culus weeyaan dadweynahana waxaan kula talinayaa odayaasha waxaan kula talinayaa mar haddaad halka keenteen hawshu waa bilowday waanu idinka mahadnaqaynaa ragga dhalinyarada soo xusheen dardaarankiina iyo ducooyinkii iyo talooyinkiina raggii horaa dhameeyey oo aan ku raacsanahay wax hal qodob baan ku darayaa xildhibaanadii barbaaharsan baarlamaanka iyo kuwii deegaanka ahaaba muddo yar oo kooban baynu haysanaa oo lix isha ah koob iyo labaatanka bisha dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland xusbiga kulmiya maalinta hadday maalin dhaafto musharixiintiisu way xidhan yihiin lagama qabanayo waa cabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama